kulan wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa xaqiijinta wararka. Haddaad ku cusub tahay, fadlan subscribe ku samee isla markaana gambaleelka furo si aad u hesho wararka iyo barnaamijyada aan 24 saacadood ku baahino halkan. Waxaa saacadihii u dambeeyay aad loogu baahanyahay baraha bulshada gabadh dhalinyaro oo reer Soomaaliland oo lagu magacaabo Suhuur Fadxi Mukhtaar oo si dhiirran madaxweynaha Ruwanda Paul Kagame oo ku sugan meel fagaare ah u gudbisay dalab. Suhuur ayaa madaxweynaha Ruwanda ka dalbatay inuu aqbalo rabitaanka bulshada Soomaaliland oo isla markaana uu aqoonsado sida sheegtay dal buuxiyay shuruudihii dowladnimo. Gabadhaas oo ka mid noqotay ka qaybgalayaasha shirka isku xidhka dhalinyarada Afrika Youth Connect Africa oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinyarada Ruwanda oo taageero ka helaysa hay'ado ay ka mid yihiin UNDP. Suhuur Fadxi Mukhtaar oo fursad u heshay inay ka mid noqoto dadka sida tooska ah su'aalo u weydiinaya madaxweynaha Paul Kagame. Ayaa waxa iyadoo shucuurteedu ay aad u sareyso tiri: magacaygu waa Suhuur, waxaan ka yimid dal la yiraahdo Soomaaliland, waxaanan kaaga mahadcelinayaa sidaad halkan Ruwanda noogu soo dhaweysay. Waxaan ku faraxsanahay inaan halkan kugu soo qadimayaa codsi ee kuma weydiinaya su'aalo. Waxayna intaasi ku sii dartay: waxaad ka warqabtaa inuu dalkaygu yahay mid nabadoon oo xasiloon. Waxaa kaloo aanu leenahay dowlad shaqaynaysa. Waxaanu leenahay dastuur, hase ahaatee weli aqoonsi kama aanu helin caalamka iyo dalalka Afrika. Sidaas darteed, waxaanu kaga codsanaynaa adiga madaxweynaha Ruwanda inaad aqbasho dalabkayaga oo aadna aqoonsato, ayay tiri Suhuur Fadxi Mukhtaar. Madaxweynaha Ruwanda Paul Kagame oo isaguna ka jawaabaya soo jeedinta ayaa waxa uu yiri: waxaan u maleynayaa inaad ii direyso shaqaada, waayo waxaa jira shuruuc caalamiya oo jidaynaya qaabka loo aqoonsanayo dowlad ama dal. Waxaan filayaa inaad arrintaasi u halgamaysaan ilaa aad ka xaqiijinaysaan oo gaadhaysaan qadiyadiina. Waxaad muddo ka tirsanaan jirteen Soomaaliya, intaas kadib tiro dembiya ayaa dhacay, sax iyo khalad waxay doonaan ha noqdaan marka waxaad bilowdeen inaad noqotaan Soomaaliland. Wuxuuna intaasi ku sii daray: waxaad leedihiin, waxaanu doonaynaa inaanu xor ahaano. Xukuumaddii federaalka Soomaaliya waxay leedahay maya annaga ayaad naga mid tihiin. Markaa sidaas sheegtay, waxay noqonaysaa inaad howlihiina walataan wax kasta oo ay noqonayso. Suhuur Fadxi oo iyadoo mar labaad mikrofoonka qabsatay ayaa madaxweynaha Ruwanda ayaa waxa ay ku tiri: ha madaxweyne, waxaan doonaynaa inaan idhaahdo waxaanu buuxinay shuruudihii qarannimo, waayo waxaanu leenahay dastuur, xuduudo iyo dowladnimo shaqaynaysa. Waxaa kale aanu leenahay shacab, waxaanan xornimadeedii la soo noqonay 27 sannadood ka hor. Sidoo kalena waxaanu ku guuleysanay inaan qabanno doorasho hal qof iyo hal cod ah. Waxaan si weli u halgamaynaa sidii aanu ku kasban lahayn aqoonsi. Madaxweynaha Ruwanda oo isaguna soo afmeeray xogwarankaasi ayaa waxa uu yiri: sidaad sheegtay, waxaad qaadeen tallaabooyin badan, sidaad ugu gungaadhaysaana waxay noqon kartaa dhowaan ama berito.